anagu madaxweynaha nama eedeynayo ra'iisul wasaaraha nama eedeynayo eedda ugu weyn ee baarlamaankan iyo dibka ka jira gudoonka baarlamaanka ayaa sabab u ah amniga baarlamaanka hadda qatar ba ku jira ciidamada ilaalinaya qaar kood ee ghost employee lagu jira gudoonkuna wuxuu go'aan ku qaatay in anagu madaxaayo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa sabab u ah wuxuu go'aan ku qaatay wax kasta oo loo keeno ama rabitaankooda uu yahay in uu sameeyo taaso isaga barnaamijkii dhan wuxuu noqday madax ka nool gudoomiyaha iyo gudoonkiisa gudoomiyaha waliba si gaar ah hadda waxa waa waxyaabaha caadada ka noqday baarlamaanka waxa waaye waxa la foojargareya tendency waxa la foojargareya codaynti waxa la foojargareya aan si cadaalada aan loogu qaybin xildhibaanada dooda sharciga ah waxa tala soo jeedinta xildhibaanada ayaanan marnaba lagu darin sharciyada la soo gudbinayo arintaas marka ka dhaxgalo ma waxay ka iimaaneysaa mucaarada iyo muhaafada saymiya jira baarlamaanka dhexdiisa oo in xildhibaanada qaar loo diido qaar la fogaayo arintaas meesha ku dhaxay waxa su'aal ay ka taagan tahay sidee go'aan saas u ballaaran oo masiiri ah koox gaaban koox yar oo lix qof ka kooban oo dadka Soomaaliyeed mararka qaar kood ay u arkaan afar isku jifaa laba isku jifaa iyo nin waqtigu ka dhamaaday oo asaguna yaani mandeedkiisa uu san jirin ay u gaari karaan yaa si gaari kara go'aan noocaas oo kale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونكسن كسر دواد ورئيس جارة وحام مرتي إجوا حلبان صادق عبد الله عبدي وكم إذا قلها شعب كاي برلمان كاي جمهورية فدرال كصوماليا وحاو هرى يصون نقضي وسير كا هولها جود يجريين تا حكومة دا فدرال كصوماليا حلبان واقف فرح سنة هينا سوون ما نقول كان سودو أتبدل ما سنتا النور أديك يو تي في إس إس تي في دتوينا الصومالية دين الدوائن هينا وان سلام يا دمانتو وي أتبدل ما سنتا حلبان بل أنت إنن دلوع دوريس يقول لي وحنش على هاي حلبان صادق قد ايه السياسة ده هالقصة بلا بسم الله الرحمن الرحيم السؤال شاسي مرر بضبع انك الجوابي وحان ربع عدة عيدو قوان طبعا تاريخ من الوليد كي يتكاد ليسان السياسة ده وحان قصوة بيري حكومة دي عارتة وحانها حويه كلها وزيرة ده حكومة دي حسن أبشر فارح الله ونحاريسته الدولة دي عارتة كدبنا وحان حوها وحان وقتها صوها حويها كلها وزيرة ده كدبنا وحان دلك التركي أو هالكاسم ماسترز ديجري او الكتريكال الكتريك انجينيرين وحنا هذه لبكون يتضوي ان دالك مريكنكا ان لبكون يتضوي تبنكي يا الله ونعرض مركي عباس يقصر الجول انت وحنا نقضي وزير كي هو لها قود ان كدب ان مدها السنة ايان نحوها لشقي حكومة دا انا وحلالك للدوان وقودك دقا لها يقودك دوبع لنتا نحنتي دقورتا دا يمقورتا دا دالك مركا waxaa ugu dambeeyay inaan maanta ahay in xildhibaan golaha shacabka deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Jubada Hoose magaalada 6 Maayo in xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka aad baan mahadsantahay way waa taraf aan way waxaan jeclahay inaan ka wareysto baarlamaanka Soomaaliya su'aalo badan oo ku gadaaman iyo sidoo kale heshiiska dhawaan lagu saxay magaalada Muqdisho oo iyadana qayb ka ah barnaamijka aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo ugu horeen waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii 12aad hadda ka jooga Soomaa baarlamaanka hadda aad ka mid tahay 12aad bal waxaad noo sharaxdaa kalfadhigii koobaad iyo kii labaad ee sanadkii hore maxaa ka soo baxay maxaa qabsoomay maxaa qabsoomay intaanan su'aashaada ka jawaabin kalfadhigii koobaad iyo labaad ee baarlamaanka 12aad waxa qabsoomay waxa aanan qabsoomin waxaan rabaa horta inaan ummada Soomaalidu sharaxo muxuu yahay baarlamaan baarlamaan kelmadda asalkeedu waa hadal iyo dood marka dawladnimada laga hadlayo qaab dhismeedkeeda saddex waaxood oo isdheeliya oo check and balance isku sameeya ayaa ugu kooban yahay dawladnimadeena waxaana udub dhexaad u ah oo muhiimna waa baarlamaan baarlamaanka wuxuu leeyahay howlo qaasa oo aan rabinaan inaan detailskiis gadaalka bixin doono marka uu sharciyada dejiyo waxaa fuliya xukuumadda waxaana hubiya garsoorka marka saddexda waaxood oo ah fulinta garsoorka iyo baarlamaanka waa isdheeliyaan waa isdheeli tiraan ka wada waana muxuu ahaa check and balance sameeyaan marka shaqada baarlamaanka waajibaadka xildhibaanada saaran ma aha oo keliya inay sharciyada xukuumadda ay soo gudbiso pass gareeyaan shaqada xukuumadda shaqada baarlamaanka ee ballaaranta waxaa ka mid ah kow baarlamaanka inuu matalo danaha qaranka matalo
دتك شعبك كور جوجتين إيو كرمير بقصو بيو خولا حكومة إستقو قديس سلك عشرايا ديجان دورشدي سيوحة مركا دمعا برلمان كان كو يتوانات الدبانة بقول كي بتضبعتا وادر يرو وحجر عقبضه إيو فرصة إيو جهيا عقبضها يا أدبان الدبان كي ما هيستحقين ما هيستمحوها نحفيس إيو كشقيا مجرا وح ليجل إيدا ما محوها ده تكنيكال أو خوش كالمة مركز حلبان قليا أو أن وسيء كليا وسيء كليا أو أن هيسن ميزانية وكشقيه أو أن هيسن رتريد أن لوس مينين تو برا أو عنك وضع أو عالمي ميت جودها حلبان أن هيسن حكيني حفيز كشقيان حلبانو أن ده ليجل أدفايسرز أن هيسن أيا أو عصب أيا برلمان كسويم مدة ده مركز أن فرصة حجرنا وإكوبين مركز لفيريو ميزانة ديرو كفلان وحلبان مشاركيس يو ميزانة ديرو كوبان والله باتن يكوب مليون برلمان كله مركز مشكلة ده وين وحي كتاغن ته عقاب دي هي جري هالكي لغا حالين لها ايا ان قدوم كي وكفا إذا استوى التمعي قابل اسميت كمركز قد يدو كشاقيان قد هوسي يدو كشاقيان قلها قد يدو كشاقيان انتو باباسيهين وحانا سببوها قدوم كبرلمان كأورنتي فرصات كنكتي عقب هذا هيستحل لبعضنا ده اللي حبي إنه يجوا حاليًا لود دورتي. يا دولي كده قدونك برلمان. قدونك برلمان كان ماذا حدو ليه هاي واحد لبعضنا حبنا كم إذا أنا قاعد ندورني وقدون كجروك حجينا زي كجيران أي واحد وتصرفين هجان كي برلمان. مك قدونك مرة تقال سوا صدق عنا ده قدونك. قدونك برلمان كوحن كوذا قدوميها كحجينا دي سلام. أوكي. سقى سواحان أنا جو أبارايا قدونك. و أساقو مسؤولك قدوميه و هوش عسيتي كود عيسو لأس كاد وحيابها أدلاد المركة ويكوتها تصرفين ما سي صحاين بأمام ولا المحاكمة دبعا وحاكمة قبل اسمتك برلمانك برلمانك وحاقو ليه قديو قديو باسمهيس وحاقو ليه شروعي حبراع وأنه حير هوساتك إيا دستورك أو نفرايو حبراع يدي أنه دجسني أو دن لمرع قديو وحاقو اسمين قاب ninjaleysi ah qab aan qibradii aqoon lagu eegin gudoonka rabitaanka marka xilibaanka uu ka soo galo oo ka mid noqdo golaha shacabka waxa la siiyaa form options kaas oo ah gudiyada uu aqoonta u leeyahay oo ka qayb noqonayo 1 iyo 2 iyo 3 waxaad arkaysa xilibaana aan optionadooda 1 iyo 2 iyo 3 baan la raacin oo gudiyada kale isaga daray een waxaad arkaysa xilibaano oo dana siyaasadda laga leeyahay oo muxuu ahaa een ama gudiyada caalamiga ah baarlamaanka dibadda iyo gudaha marka taa laga soo tago functionally baarlamaanka gud ahaan ma shaqeynayo gudoonka baarlamaanka een shaqooyinkiisa oo ay ku jirtay matalada shacabka oo ay ka mid ahayd muxuu ahaa een kor joogteynta iyo kormeerka xukuumadda iyada oo raacaysa gudiyada u dhisan iyo midda saddexaad oo ah in sharciye ay uriso sharciye ay dib habeen ku sameeyso hadii sharciye hore jireyna ay meesha aan waxa ka hadii aan la tartib aan waxa aan la jaan qaadi karin dib habeen lagu sameeyo intiba waxay ku soo koobmeen sharci xukuumada ay soo uriso oo golaha la keen oo la ansixay baarlamaanku shaqadii kor joogteynta ahaa ma qabto oo cid wala xisaabta ma jirto xeer hoosaadkiisa kama shaqeeyo waxa la keenay xeer hoosaad runtii gudoonka iyadoo aan cod loo qaadin أما أن بروسيجر كي استحدى أهلنا مرين برلمان كل بقال دافس قب جوك بان وها يدو حل نبانا ترد أو أن جارسي سنين بقول أي أن سحيين محوها أن حروسات كي قولها يدو أن حل نبانا دلو أقولان إني دوت كيشان إني وحب دل كوسميان يدو مركا أدار كيسا حتى حبنا كمدا حبنا برلمان كي كأود سريان وحل نبان كأود سريا ريزول زاري ريزول زارو مركات فيرسو موشن كيس وحكيني كرا كونتون يو شنقو فوض وبنان او برلمان ها مركات فيرسو حبدو ورياشا او اه حوين كميدا برلمانك او كلي اذيق برلمانك او قابل سن ان اي مانتا كأود بذنيهين برايم نسرك او برايم صوت محيطة مركات وحبنها موشن هدا اثربتين هتكال كينتو وحاكيني كرا لواتني شن بغول كيبا او لغان تطلواتني شن ها تطلواتني شن مركا تاسو احد حبلو رياشة معنا هدل حبلو رياشة برلمان كو حبلو برلمان كترسن او اي نظام ياشي برلمان كها مركا هدل حبلو موشن يجا لغا كيانو ميغا كيانو تطلواتني يو حوغا وحي كبديهن حبنها
halka siyaasadda xisbigooda ay wajahayso xildhibaankii kasoo horjeesta ama codeeya wax ka duwan siyaasadda xisbiga inay u joogan habdhowrayaashaas laakiin inuu baarlamaankeen oo qabaail ku yimaado oo aanan muxuu ahaa wax sala ku lahayn xisbi uu yeesho habdhowro waa qalad si qaladan loogu soo daray baarlamaanka inuu lahaado siduu hore u ahaa nidaamiye ayay ahayd taana ma laha teeda kale waxaa jirta xogihii guud ee baarlamaanka oo aan soo marin muxuu ahaa si sharci ah muxuu ahaa sida lagu dooran jiray xogayaha waxay ahayd inuu guddoonka soo barboos gareeyo dan golaha baarlamaanka la keeno xogayihii hore la iriyay xogay kale la keenay sidiibay haddana u shaqeeya marka baarlamaankii awooddiisa oo dhan waxaa la wareegay dad kooban oo hoggaanka iyo afar qof ay ku shaqaysanayso xarun meelo kalena muxuu ahaa ay la aadeen waana tan keentay in baarlamaankii caqabadaha haysta oo iyaga loo xilsaaray in ay xaliyaan inay la aadeen muxuu ahaa xarumo kale oo awaamirtaba xagga laga soo siiyo wax baarlamaanka bilaabanaya ku dhammaanayo marka taa macnaheedu waxa weeye in hay-adda fulintu ay faragelin ku hayso guddoonka baarlamaanka oo anagu madaxweynahana ma eedeynayo ra-iisul wasaarahana ma eedeynayo eedda ugu weyn ee baarlamaankan iyo dhibka ka jira guddoonka baarlamaanka ayaa sabab u ah wax allaale wixii ka qaldamay ama fargelin ha ahaato ay xukuumadda kusoo samaysay isaga raalli ka ah isaga ah yacni arrintaasi xukuumaddu way jeceshahay in ay muxuu ahaa baarlamaanka ay muxuu ahaa ay ka mid dhigto xubin ka mid ah golaha wasiirada madaxweynuhu wuu jecel yahay inuu baarlamaanka laalo oo hawshiisa gacanta kuli laakiin waxaa mas-uuliyaddaas gabay guddoonka iyo guddoonka oo aan dad cusub ahayn hore ayay usoo maamuli jireen dalkan guddoonka wuxuu ahaa guddoonka hadda jooga sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madow waxa uu ahaa guddoomihii baarlamaankii 8-aad intan oo mashaakil oo hadda aan ka tabanayno ayaana xildhibaanadii hore ay ka taban jireen taasoo markii dambe sababtay in buuq xildhibaanadu intay soo istaageen nama jeergareynaysa ay yidhaahdeen xataa ay diideen in uu baarlamaanka soo fadhiiso marka waxaa ula jeedaa wuxuu baarlamaanka 8-aad kusoo hogaamiyey wax ka duwan lama unayman kan 11-aad wuxuu u egyahay oday sii socda oo fursadda baarlamaanka u hayso si dadban uga faa'iidaysanaya taasoo aan laga yaabay inuu u arko inuu jaaniskan wax ka dambeeya usan fursad lahayn marka wax allaale wixii uu qaribo aan dib loogu raacin waana sababta baarlamaanka uu leeyahay fadhiid baarlamaankii ugu liitay yuuna wajahayaa haddaan xildhibaanada si toosa aysan u wajahay go'aamadii la qaatay marka su-aasha hore hadaan kugu celiyo kalfadhigii 11-aad maxaa ka hirgalay dabcan baarlamaanka waxa uu xukuumadda usoo gudbisay dhowr sharciyeed 12-eeyo sharci waxaan kuu sheegayaa habraacyada kalfadhiyada habraacyada akhrinta 1-aad akhrinta 2-aad iyo baasgaraynta sharciyada biilasha dhan maysan soo marin habraacyo xukuumadda laga tusaale waxaan kugu soo qaadayaa maalin khamiisa ayay xukuumaddii soo gudbisay sharci maalinta sabtiga waxaa la keenay golaha joogtada loo keenay isniintana waxaa loo keenay golaha guud taasoo ka hor imaanaysa qawaaniinta annaga noo degsan oo xeerosaad keena marka sharci uu yimaado ugu yaraan marka waxaa inuu soo maraa waaxda sharciyada iyo waaxda sharciyada ee baarlamaanka si loo hubiyo in uu dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka waafaqsan yahay kadib waxaa la keenaa guddiga joogtada guddiga joogtada waxay eegaan inay jiraan ajendayaal ka horreeyey haddii priorityska uusan ku jirin dan waxay kudib loo dhigo dabcan haddii khamiistii golaha wasiirada uu keeno sabtidina la keeno 72 saac in ay haystaan ugu yaraan ayaa maalinta isniintan haddana la keenayaa maalinta talaadadan akhrin la gelinaya maalinta khamiistan which muxuu ahaa xildhibaanadu ay adag tahay inay xataa san kuu sheegay xildhibaano aan haysan xafiisyo xildhibaano aan la yar legal advisors haysan xogeyn aan lahayn oo 20 sharci loo dhiibay dabcan aad bay u adag tahay waana mid ka mid a in muxuu ahaa la rabo in baarlamaanka fadhiid looga dhigo guddoonkuna wuxuu go-aan ku qaatay anigu ma dhahaayo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa sabab u ah wuxuu go-aan ku qaatay wax kasta oo loo keeno
ama rabitaankooda uu yahay in uu sameeyo taaso isaga barnaamijkii dhan wuxuu noqday madax ka nool gudoomiyaha iyo gudoomkiisa gudoomiyaha waliba si gaar ah aad iyo aad baan mahadsantahay mudan xildhibaan dhinaca miisaaniyadda hadaan fiirino waxaan maqlay in miisaaniyadda baarlamaanku xildhibaanada 22 milyan u yahay in ka badan 22 milyan maxaa lagu qabtaa lacagtaas dabcan in ka badan 13 milyan qiyaastii ومشاركة حلبانادا إيو سان ملاينا إيو لبي توين ملييني بر شقالها بارلمان كونا وحوا إلا إيو 6 مليون قياستي وحاسو هارتان ملاينا يا وحاسو هارتي مركا لغا جرو تضوء إلا سديد من وحي سوهر وراني كوستيغ إيو جوديد جوكتو حيكو شقيا حقيق ذي gudii functional oo shaqeeya ma jiro gudii hoosaad shaqeeya ma jiro ma jiraan committee shaqeeya golihii ma jiraan facility biha la siiyo xaq yar oo aad aragto ayaa meesha u saaran musqulaha baarlamaanka aad aragto waa diyaabaysa oo wax yaala ma jiraan markaad fiiriso gudaha baarlamaanka xildhibaanadu mikrofoono ma laha waa inay istaagaan xagga tagaan oo ujeed gooni loo sameeyey ma jiraan kaamerooyin gudaha wax laga reebo marka laga reebo kaamerooyin gudaha ku jira dhibaatooyin badan oo gudaha ka jira running cost-igii si dadban ayaa lacagtaas waxaa jira lacag kale oo xildhibaanada laga jaro $100 oo xildhibaanku markuu geeriyoodo loogu talagalay xildhibaanada dhintay soo far laba xildhibaanan u malaynaya 30,000 ilaa 30 qofkii marka 60,000 hadii ka baxdo tan iyo markii baarlamaanku uu bilowday $100 oo xildhibaanada laga jaraayay gudoonkan kula xisaabtameena marar badan baan motion ka keenay waa diideen waxay diideen in aan la xisaabtano wax ka mid ah ajendayaasha xukuumadda ay u soo gudbisay aan xansanay baarlamaankan ajenda kale waa loo diiday inuu la yimaado marka kalfadhigaana waxa uu gudoomiyuhu qorsheynaya sida shalay baad badiiska maqlayseen in uu sii wado hawshii uu bilaabay kalfadhigii labaad ee ah in lagu madadaaliyo lagu mashquuliyo xildhibaanada shuruucdaasoo lagu sheego inay dalka anfacayaan laakiin xaqiiqdii dowladda wanaagga ayay dhibaato ku tahay deen cafintii iyo arrimihii amniga ayaa muxuu ahaa lagu mashquuliyey markii la baasgareeyna dee waa arkaysaa caqabadahaas ayaa hadduu xatidhi howlka baarlamaanku musqulo ku filan male xildhibaanada kaamerooyin malaha kaamerooyin male meel lagu tukado male mikrofoono meel ay ku tukadaan malaha mikrofoonadii ma jiraan okay dhaqaale loogu talagalay waa tan aan hadda sheegayn waxaa jirta kab kale oo dhaqaale oo ka yimaada beesha caalamka oo projecti ah intaana waa la mismanage gareeyey sida loola dhaqmo baarlamaanka baarlamaanku dabcan waa dhalinyaro cusub caqabadahooda inay gudoonka xaliyaan meeshii looga fadhiya ayaa waxaad arkaysaa in oo fursada ay iyagu u gaara ay ka raadsanayaan dhaqaalihii marka ka imaanaya beesha caalamka oo baarlamaanka lagu kabaayay aqoontiisa iyo khibradiisa tababaradiisa si dadban ayaa loo isticmaalaa gudiyada baarlamaanka muxuu ahaa lacagtoodii waa mar aad xasuustay in garow lala aaday oo ilaa iyo 7-8 bilood lagala baxay akoonka oo la yiri waxaanu soo sameynaa jinyaas iyadoo villa soomaaliya ay ku shiri karaan lagu shaqayn karo villa hargeysa aan dhihilaha ay ku shiri jiraan sida waqtiga hore oo wax qarash aan ka bixin xafiisyadooda ayagoo fadhi garow la aaday ujeedka garow loo aadayna waxaa idin lacagtaasayto lagu lunsado sidoo kale amniga baarlamaanka xataa qatar ba ku jira ciidamada ilaalinaya qaarkood ghost employe lagu arrinta baarlamaanka amniga runtii amniga baarlamaanka qatar buu ku jiraa xildhibaanadu marar badan bay ka cabaadeen ama ka cabasho ka soo jeedin oo ay warbaahinta la wadaageen waxaa jirta xildhibaano kor u gaar askar kor u gaaraysa askar kor u dhaafaysa 50 iyo 4 mise 30 iyo 4 qiyaastii ma hubo ka mid ahaa VIP protection police oo baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka dhan u dhexeeyey in la diray la fasaxay oo lagu bedeshay gudoonka baarlamaanka sababtu maxay xilli baarlamaanku fasax ku jiro sababtu waa iska caddahay waxaa lagu bedeshay ghost employee ama shaqaale aan jirin askartii baa la bedelay shaqaale rayida shaqaale oo muxuu ahaa gudoonka uu keensaday waa lagu bedeshay
marka baarlamaanka xubnihii la bedelay bedelkooda dib u soo soo bedel lahaa waxba ma ahaateen booliskii intaas oo sano tobar kale baarlamaanka 89aad soo shaqeynayay baarlamaan kulli waa la kala diray waxaan lagu bedelay dad qaasa oo aan loogeyn waxay yihiin inay joogan in marka ma dad ciidan aan soo dadan dadan ciidan ahayn baa lagu bedelay lacagtooda in la qaatana suurtagal ah oo isan bedelay okay dadka lagu bedelay maxay qabtaan marka inay bis joogin suurtagal ghost ghost muxuu ah staff shaqaale aan jirin nuxurka ku jira muxuu yahay xiliban dhaqaalahaasayto dhaqaalahaas 2500 oo kontani afarta arurteen in kala qaybsado oo ay si toos ah iyaga gacantooda ugu dhacay okay yaa ilaaliye marka hadda amniga baarlamaanka runtii baarlamaanku iyaga wadooyinka siday doonaan ku soo ciidamada by the way waxay ahaayeen ciidamada xarunta baarlamaanka ilaaliye checkpointyada baarlamaanka ee xiliban soo marayaan oo dhinaca eleborka dhinaca sayidka marka laga yimaado dhinaca kale baarlamaankii hore oo theaterka ciidamo joogay ciidamada xarumaha oo baarlamaanka gudihiisa jooga xafiisada ilaalinaya ahaayeen intii waa la diray waxa lagu bedelay dad shacab ah oo aan dhihi karo inay jiraan ba aanan xaqiijin karin ha marka ciidamadaas ay tana motion baan u ka geynay arintaas ay gudoomiyuhu uu muxuu hoos buu geliyay ku takrifalka maaliyadeed ku takrifalka xeelasaadka golaha intu waa motion baan ka geynay gudoomiyaha hoos buu geliyay marka sida ay xaalku ku socoto sharci darro waxa ay keentaa sharci darro hadii gudoonka oo sii wado ku takrifalka awoodeed iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka oo muxuu kula kacayo ama ku tumashada muxuu ahaa shuruucda dalka iyo dastuurka waxa ay dhalayso waa un fowdo kale laakiin marka la fiiriyo xilligan waxaa soo eedo aad jeedinayso ciidda ka badan oo aad ku sheegayso in gudoonkii ay marin habaabin ku sameeyeen shaqadii baarlamaanka iyo waxyaabihii la qaban lahaa aaway doorka xildhibaanadu xildhibaanadu iyagu wax doora kuma leh miya arrintan dabcan xildhibaanada sanadkii ugu horeysay indhaha ay ka fiirsanaayeen waa arkayeen waxa jira oo dhan waana ku baraarugsan yihiin kulamo badan baa nairobi iyo magaalada muqdisho ay ku wada yeesheen arrintaas oo iska wareysteen sidii wax looga qaban lahaa xaaladan cusub iyo kalfadhiga marka xildhibaanadu waa ku baraarugsan yihiin baraarugooda gudoomiyuhu waa ogyahay madaxweynuhu waa ogyahay xukuumaddu waa ogyihiin baarlamaankan qorshaha laga leeyahay waxa waaye in fadhiid laga dhigo ama ugu dambeyn la laalo isaga oo aan muxuu ahaa sanadkiisii ugu dambeeyey aanan gaarin marka sanadkii koowaad iyo baarlamaanka tacdiyada loo geysanayo xildhibaanadu badankoodu ay ku baraarugsan yihiin abaabul baa jira abaabulkaaseyt inaan wax oga qabanno oo aan mar dambe na lagu maaweelin wax maslaxada dalka iyo matalaada shacabka oo xildhibaanadu mas-uuliyad ka yihiin way xildhibaan sadaqow baarlamaanka soomaaliya marka laga hadlayo gudoonkiisa gudoomiye jawaari aad baa loo jeedinayay xildhibaanaha aad u jeedinayay gudoomiye mursal sidoo kale xildhibaanaha aad u jeedinayay saddexdii baarlamaan hadda u dambeeyay haddaan soo qaato gudoomiye aadan hadda waa kan eedaa u jeedinaysaa xildhibaano kaleoo aad u jeedinaya in la arkana waa suuragal ma laga yaabaa inay aad soo jireena tahay oo marba xildhibaanka aragti duwan gudoonkii inuu eedo uu ku tubo oo markaasi war mucaaradu noqdo warkaagu gudoonkii hore haddaan tusaale usoo qaatay jawaari iyo sheekh aadan farqiga u dhexeeya ama gudoomadii hore waxyaaba waxaa jiray laga xishoon jiray oo gudoomiye jawaari uusan marna samayn oo xildhibaanaduna ay aad iyo aada ugu riyaaqeen shaqada saxda ah ee jirtay oo hadda baarlamaanku shaqeeya waa intii yara laga dhaxlay gudoomiye jawaari ma jirin xilligiisa in baarlamaanku uu voojar gareeyo attendanciga ama koromka baarlamaanka tirada soo xaadireysa iyada oo 50 ah gudoomiye jawaari lagama hayo asagoo dhahay 150 xildhibaan baa joogta iyadoo 50 xildhibaan fadhida ha xilligiisa ma jirin laakiin hadda waxyaabaha uu ka hadda waxa waaye waxyaabaha caadada ka noqday baarlamaanka waxa waaye waxaa la foojargareeyaa attendancigii waxaa la foojargareeyaa codayntii waxaa la foojargareeyaa aan si cadaalada aan loogu qeybin xildhibaanada dooda sharciga ah waxaa tala soo jeedinta xildhibaanada ayaanan marnaba lagu darin sharciyada la soo gudbinayo arrintaas marka ka dhexgalo ma waxay ka imaanaysaa mucaarad iyo muxaafad ishayamiya jiro baarlamaanka dhexdiisa oo in xildhibaanada qaar loo diido qaar la fogeeyo arrintaasa meesha ku dhex jirta gudoomiyuhu wuxuu u ekaaday xildhibaan aan golaha u dhexaynin
وحوه كهذه حلبان عن واجبات كي سيقرا عن كسينين وحوه كهذه حلبان قدومية عن دن إيه حيالك لحين دل كان إنو هروس عضو إن إسل حسابتن إيه الدولة دواناك أي تهي وحا ودن كان صدن صانو هل كان هاد لكن وحا ربينا نفهمه لكن جواري وح كستو يحي شرعيقا وحو أهانين آد وقادك إلى علينا يا دستورك حراسات قالها أنا بوجر جرينين اللي بعندو أي هو بين عيان حتى التنسيق قبل التنسيق قرطة هداد ويجي سمعه اللي بعنا جوكت ويكوشي جرت حلقي الجواري هدا وقالوا يمد حليلي اللي بعنا كوي ما هذا أدو شيء كرت حاسم لها جودي هنا لما أقوله حقيها يا ورقة سوق هذا يا وجينا قدوميها بقول يكون تنا جوكت إيدو اللي بعندو أي كيريهم بقول and within 1 minute ayaa gacanta lagu tirinayaa marka la tiriyo waxa la leeyahay 150 baa joogta xilibaanka maqan waxa loo consider gareynayaa inuu uday which is taaso ah qalad xiliban maqan in loo xisaabo ama sayxay oo tagay in loo xisaabo inuu uday oo u uday sharciyada marka waxay ka dhigan tahay sharci kasto la baas gareeyo inuu sharciyada meesha runtii xaqiiqatan intooda badan waxaan ku xaqiijinayaa oo aan xilibanadan ay ka warhayaan wiil badayn oo la soo bandhigi kara inay jiraan muxuu ahaa inaan sidii sharci shuruuc aan cod ku filan helo يعني إن يستمرين هبرعيدي أخرين تكوات كي لباد إيه عودين تيو عن سيسا حالاتري أتن نسيقي وحيا بها قدومي هاتكو أدن يستمرين حلوان وحكم إذا إن عن سيسا حلوان ذا عدك الله قيبين احترام كي مناير لو دسينين قار لفوغية قار لسودويست كوال لسودويست قرتا يا عدك الله سي لو مموسي كوال لفوغين يا ريزك اللي وفوغين يا ربعنا فهم بيه حلبانا ذا أركتذا صليبك دل كان إنه خرم رحوا برلمان كإن شقديس واجبات كيس سحذاها جتو أو أي كم التهاي إنه كرمير يتوسين شقد حكومة دكو سمايو عن سحنت برنامج جد حكومة أو أي جدية ذا إيو ميزاني ذا كم التهاي سمين توح كبدل كشروعها أو تجيو محوها دستور كنا فرايو إيو مثل هذا الشعب كيدجان دور شذا كدوديستا أرمها مهم كإمان لها inta xilibanada raba dabcan waa laga hor istaagay waxaan lagu hor istaagay waxa waaye arimahan hadii laga hadlaayo midna amniga ciidama waxa soo galay leeyahay ciidama oo muxuu aha dawladda safka hore iyadoo aan ognahay tirada hadda sharci darada ku joogta haday ahaan lahayd dawladda dariska ayaa haddana waxa la leeyahay waxa soo galay ciidan baarlamaanka ma oga role of engagement tiga aan la soo maray xukuumadii baarlamaankii oo time inuu sameeyay waxay hadii progress sameeyeen hadii kale meelaha ay tagayeen tiradooda dabcan daqulul bayt mujdeey quruujo ninka wadankaada ciidan tiradaas leeg inta ku soo galo dhibaato ay macna dad looga dilo waa adag tahay inuu madaxweynaha xataa yiraahdo kanoo Cabdullaahi Yuusuf xilligiisa bad ka warhaysa ciidamo badan baa soo galay dhibaato ay geysteen waana laga saari way madaxweyne Xasan tira kasta oo soo gasho wadanka ogaado in hadaysan ku soo gelin role of engagement oo xukuumadda soo marto golaha baarlamaankoona uu xadidin timingkiisa oo aniga waxaan soo jeedinayaa 3 bilood la fiiriyo progressive waxa horumar ay sameeyeen meelaha ay degayaan haday horumar sameeyeen oo dagaalka ka dhanka ah argixisada ay qayb lixaad ka qaataan dan waxa waa timingkooda marka baarlamaanka dib u fadhiisanaayo oo taas wal aan laga hortaagin heshiisada la soo gala baarlamaanka lama keeno laga hortaagin heshiisada waxay ku soo qabteen heshiisada kastana wasiir badan ba safar uga wasiirka gaashan dhow Uganda sharaf ku soo galay Ethiopia ku soo galay marka baarlamaanka loo keenay jir baarlamaanka loo keenay jir baarlamaanka waxa laga hor istaagay in wax allaala wixii ka baxsan barnaamijka xukuumadda oo ah inay sharci soo gudbiso aan inta kale baarlamaan intaano shaqo oo hadda aan ku tirinayo ku jirta kormeerka iyo kor joogteynta matalada shacabka ka doodista arrimaha muhiimka ah dhaqaalaha siyaasadda amniga oo baarlamaanku xaaladaha jira kamida ciidamada soo galay baarlamaanku shaqo kuma leh lama soo wargeli gudoonkaana sabab u ah oo hor istaagsan isagoo si toos ah ugu milmay hayd fulinta marka oo runtii aad u liidatay baarlamaanka aad uma santay waaye waxaan jeclahay inaan inta kaga gudmo arrimaha baarlamaanka waxaan jeclahay inaan su'aal ka weydiiyo laba habeen ka hor waxaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis siyaasadeed oo dalka jihada cusub u jeedinaya
heshiiskaasi sidoo aragtay adiga qodobada ku qoraa lifaqis runtii heshiiska golaha wada tashiga qaran uu gaaray anigu waxaan u arkaa heshiis runtii aan wadadii saxda ahaan soo maray go'aanka ah in dadka soomaaliyeed talada lagu celiyo laga baxo nidaamkan qabaliga ah ee ilaa iyo carti soo jiray 4.5 waa mid mucaarad iyo muxaafadba ay ka go'an tahay inay taageeraan waana ay taageersan yihiin anigaa taageersan marar badan ka dooday golaha baarlamaanka taageersan dadweynaha soomaaliyeed mucaarad muxaafadka xataa golihii midowga musharaxiintii dambe oo shalay warqada soo saaray waa taageersanay laakiin waxaa su-aalay ka taagan tahay sidee go-aan saas u ballaaran oo masiiri ah koox gaaban koox yaroo lix qof ka kooban oo dadka soomaaliyeed mararka qaarkood ay u arkaan afar isku jifaah laba isku jifaa iyo nin waqtigu ka dhammaaday oo isaguna yacnii mandeetkiisaba uusan jirin ay u gaari karaan yaase gaari kara go-aan noocaas oo kale waxaa kaloo muhiima in la ogaado maxay yihiin tuuliska iyo mekanismka iyo brocedurka baarlamaanka uu ka qabo arintan haddii la sameynayo dastuurkeenu waa kumeelgaar caasimada soomaaliya waa muqdisho la yidhi haddii la bedelayo maafti dadweynaha lagu bedelayaa mise xildhibaanada labadaa qalbaa bedelaya haddii baarlamaanka uu bedeli karo caasimada muqdisho inay noqoto garowe ama baye ama meel kaloo dalka ka mid a oo aan afti dadweyne loo qaadin si lamida extensionka muddada teeranka xukuumadda oo dastuuri ah oo shan sano laga dhigay iyaduna waxay u baahan tahay wax ka weyn labada gole heshiiska siyaasiga ah oo ay gaaraan hogaamiyaasha madasha qaran anigu waxaan u arkaa mid aan sax ahayn madashu sideedaba waxaa la aasaasay 2015 madaxweyne xasan ayaana waqtigaa madaxweynaha waxaana loo aasaasay in lagu dardargeliyo oo baarlamaankana meesha looga saaro arrimihii markaa taagnaa oo doorashada ahayd oo uu markaasay international communityga iyo ay u arkaayeen haddii baarlamaanka arintan la geeyo in ay foodo ka dhalinayso marka in la dedejiyo darteeda loo aasaasay golahan waxaana ka koobnaa dad yaroo kooban waxaana lagu dardargelinaya doorashada doorashadii marka ay dhammaatay dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo timid golihii wada tashiga intiisa badan ma shaqaynin waxaana ahayd in looga gudbo waagaas aqal sare ma jirin golihii wada tashiga qaran markii aqalka sare la dhisay aqalka sarena waa shaqaynaya hawshiisa wataa golihiina way wataan marka labadooda si wada shaqaynayaan ma aqaan waxay ahayd inay baxaan marka aqalka sare laiso oo aqalka sare muxuu ahhawsha qabsado aqalka sare hawshiisana way wataan haddana waxay u eg tahay inay dariiqii masiiriga ahaa ee baarlamaanku lahaa weliba baarlamaanka oo runtii anigu ma siinayo keligood because waxaan tusaale kaaga soo qaaday caasimada si lamida go-aanada muhiimka ee la rabo in wax laga bedelo waxay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro kadibna afti dadweyne loo qaado wixii markaa laga bedelayana afti dadweyne inay noqoto oo aan baarlamaanka lagula soo cararin oo aan guddoonka iyo dad gaara ka lagu laaluusho ama ay la sameeyo voting iyo muxuu ahaa codayn qalada marka in waxaa lagu meel marsado marka anigu waxaan u arkaa inay tahay wax runtii aan laga aamusi karin wax runtii baarlamaanka xataa guuxooda korkeenay haddii xataa laga gudbaayo systemkaanayto oo baarlamentarianka inay noqoto system oo wada ogola midda kale oo aan rabo inaan xuso golaha wada tashiga qaran left ahaantiisa waxa uu ku dhisan yahay wada ogol hadduu mid ka mida uusan joogin ama uusan qaali ka ahayn inuu yahay heshiiska siyaasadee heshiisan waxba ka jira tiina waa lagu xadgudbay waxaataa laftirkeeda xataa sharciyad mawad marka ma aqaano madaxweynaha ujeedka uu kaleeya wuxuu u egyahay madaxweyne xasan sida hadda uu dhaqmaayo runtii anugu ixtiraam badan u haya inuu ku jiro sanadkii ugu dambeysay baarlamaankan inuu wax kasta si miir leh muxuu ahaa oola yimaado markaa is-afgarad iyo lakiin sidaa dhexu socdaan runtii oo baarlamaanka iyo ummadda soomaaliyeed oo anaga wakiilkana ay ku faraxsayin maa way arrinta marka la fiiriyo qodobada waaweyn ee masiiriga ee dastuurkana sida tooska u taabanaya
أركتيهان وحيرم وغطين ونسلوا ضب قلعة بارمانكو أيضا كوف اللين وأفتيد دوينة إن لوقا هذا أنت دستور كله ما يستر كده من أفتيد دوينة أرنتاس لوقا هذا هدي هذا مش عن تاجنا هاي مو مغطين دستور كده ما يستر وكسر هذا يعني أفتيد دوينة هشيس كله لا هذا ينا يدنا صدق إنه شجعنه جامياش ما شقرن يدنا مو مغطو هدي قولي هنا لدحك يعني وبارمان كله صور ده حديث هشيس كاسي الله أنسحيه صدق لقوه ذو تلك الصورة وكرا وسلا عجلة ذكرى والهرتا أنا أرنتان وحن جعل مركا أي قلوه كنا نان ديتيلز كا يسألها جواب تستحضر كبحش كستو سؤال شوي نقطة سؤال هذه هردك تي وحن عمن سنة هاي أنت لجاري أو أي كوجرت إن لو حزبي أو ذلك هذا يو إن إن proportional representation one consistent single معنا هو هل ديجان دورشة إن إن لله علي إنه برامي سرقي مش كبحوم هذا حين كحين ده دل أرمي هذول أرمي مسيرة وبس دستور ك قعد هدي واحد لقى بدل عينا عن برلمان كذي سقف الانسدان كوش هيك برلمان ما في لايو إنه قانتي سقو روح دانو حلبانو دم كبر عرقسين هين دادي قدم بيسي نقولها كلن كي قدم برلمان كون حلبانة هذه سقو ورستين أنا قد أن حواها مالين تاس دو داس كقيب نقن دوان وحان في لايا إنو سن قدون كوكسو دك دقين أرمها مسيحة إلا دحكي هم عنه شيس أسبرا أفتيد دادوين أباهان إن لابق قولي لمرسودو حدي أي دعادانا ودن كان وحو كيميد مرح ميل آدو فوق حوك يو ججوبنا مفي لايا إنو كيني كارو حسلون السياسة دي مدنا مني وحانا أن شيغا يا مركالي قولها وضعتها شيغا قران لفتر كوضو علي سباحة استا ودورة شو إني كاقا قدبان حالات أنا سورتا قلحين إيغن وا كدقايا دبعا إيغو سيدات كوار هايسو إيه سيدا يكو يمالين سيدا يكو جوغان إتكستوا كدريك سنت تيرم كوضو الشرعيقا أهانا وأفر سنو ولا واحد قد بي تيرم كي دولة فيدرال كا وافر سنة هنا إذا ولا واحد قد بي دستور كي لوكال كا ها أو يقول هاي إن ولا واحد قد بي كي فيدرال كان ولا واحد قد بي وحنا موقتها إن حد قد بكاسي إسرائيل كان نقول إن ضلكم مركزي هراء سومالي لما مغني بنتو لما حد عبش قبته مركا أنا غيبة عبش قب نوح اللي بعنا ديا مركا هديل ليش قد ديو إن فرما جاسي ده سمي أنا قن واسمين إن تاس وحي أموغتها إن قارس كتوري تهي ودن كان وحو وباهن يهي داد مير قبا دقن وقامين تودونا أي نقطه قامين ورنتي كسالي سنتي بهوشي سين إن إن مدحوين حس الشيخ محمود أدو حاتري وحي أموغتين و صدور دغمة يا مركل الفيري سنة كودن بيوك على إنه كتشر. الحين حاسس شغل مع الحكم كم عصبة أفر سنة ودن كسوة معمولي. شان سنة معارض بوها. هذا نهال سنة ود حل كتشوجا. إن وقابك أو دغمة وني بيسو هال سنة تشوجا أمي ووينو مسيري أنو عازو دستور كنا كهري معنا يا شروع ذلك. أنا شو تشيني إن سقيه قام ياشي قبل الله إيقاتان. محاكو خاص بكار السلاده هي مدحوين حس الشغل محب ان سؤال شخص لفتر كذا يعني مدحوينها ويدي حل عن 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 جايو تيم بدنو جبلانا فتني طبعا وحنا من سنه مدحوينها ينسون كجر سنه كي سي كواد وكجر سنه كي سي لحات افر سنه يا بربوها على سنه يو خوغا انا سنه كي لحات بان كترنايا لانه ضيع فان سن سياسه ده ما اقانو ان تعليمات كي مدحوينها فرماج لا قاعتيني دولة نمدا أهلنا إيش حنقبا إن رنتي هاي قلت سياسة ذات أو لجالي تا إنن كده إيش الله قديم وحن كترين لها إن عن رول مدر الله قديم اسمع العمر قيل إن عن رول مدر الله قديم سياسة فورك إيو إنن الله قديم متكست أو مدوين دل كان هيستي أنا هيستي إنن ثلاثة كلوا علين وحن كتالين لها إن سوماليا ولي أي كوجرت دولة ديسكي
intaas annagu haysan wax ku qaban laanahay marka waxaan u baahanahay waxa meesha ay ka hadlaysan yihiin waa siyaasad inaan siyaasada fadhiisino madaxweynuhu ka shaqeeyo in dhinacyada siyaasadiisa diidan ku qanciyo in ay tareenka uu sheegayo soo fuulaan ama ay at least muxuu ahaa siyaasad degan oo dalka iyo dadkaba faa'iido leh ka shaqeeyo marka madaxweynuhu inuusan baarlamaanka wax keeni kara in uu functional noqdo oo ku kala tago ama uu awoodiisii ay ku baabaadusan ka shaqeyn baarlamaanka waa udub dhexaadka iyo meesha kaliya ee check and balance-iga. Okay, Mankar. Way, hal su'aashu dambeysa waxaan jeclaan balan aan dul istaagno hal qodob oo ka mid ah heshiiska. Halka qodob waxa weeye waxa la yidhi waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi kaliya. maxaa lagu macnayn karaa arrintaas? Ani waxaan ku macnayn karaa xisbi talada haya iyo xisbi manxiis u ah baan ku macnayn karaa. Doodaas runtii dood dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin maaha, go'aankeeduna madal ma gaari karto, baarlamaankuna ma gaari karo. Xisbiyo ilaa 100 baa liisgalaysan. Waxaan rabnaa in haddii dalkan uu yeelanayo hal xisbi ama laba xisbi iyo 10 xisbi oo inay go'aankooda yeeshaan dadka Soomaaliyeedna waxaa matala baarlamaanka inay ka bilaabato hoosha aysan guddi ka bilaaban iyo rag siyaasadeed oo ayagu laftirkooda aanan ixtiraam ku haysan bulshada doorasho sax aan ku imaan kuraastooda dhiig ku daadatay muddooyin fadhiyay meesha intaaba waxa waaye marka laga reebo madaxweyne xasan oo la doortay inta kale sida ay ku yimaadeen Soomaaliya soo sheegayna qaar mataladii ku yimaa qaar waxay ku yimaadeen magacaabis qaar waxay ku yimaadeen kursi xubba lagu wada keenay madooyinkoodii baa dhamaaday ama bilooyin baa u harsan marka go'aan noocaas oo kale ah umadda Soomaaliya ma gaari karaan baarlamaankuna raali kama aha shacabka Soomaaliya raadkuna codkooda aan ku hadlayna waxaan leenahay arrin fiican maaha halaga digtoonaada وهجاج هذه يدبو ما تسيه هاي وحوها حلبان صادق عبد الله عبدي ويجوا الرمي من هذا نيروبي وحو كتر سيه هاي قرها الشعب كي برلمان كجمهورية الصومالية هري وحو صار نقضي وسير كتر سن حكومة الصومالية قرها إنه سأرد هولها جود يجريين تا يصار نقضي أدبنا قوم هذا إللي وسياس فرعون أو كم ذا سياسين الصومالية أدبنا قوم هذا إللي حلبان ومن نقضون تمركي ودم بيسن كلنا إن شاء الله. Thank you very much. واي أدبنا ما تسيه حلبان كنت على كسر قبل قوي كلنا كتاني كلنا ضمننا بتجيني.